waa 12 bisha 8aad ee agosto sanad 2022 waxaan ahay umar guux qodobada caawanaad ee kuwayn wararkeena waxa qayb ka gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka banaadir oo xilka qaadis lagu sameeyay qoysas todoba ruux looga dilay degmada gulweyn ee shabeelada hoose oo cadaalad ka dalbaday dawladda federaalka Soomaaliya shirka todobaadlaha ee golaha amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed oo lagu qabtay baydhabo xaalado hor leh oo laga soo sheegayo degmada waajid ee gobolka bokool gudoomiyaha degmada garbahaare oo sheegay in amniga degmada uu yahay mid la xaqiijiyay musharrixiintan ay halkaas tagi karaan madaxda galmudug oo kulan la qaadatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dawladda soomaaliya itoobiya oo xaaladeedu warar kala duwan ay ka soo baxayaan wararkii ciyaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan marka la isma qalo wanaagsan saaxiibayaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Puntland oo markaasi ay ka qayb galeen ilaa iyo dhowr musharrixiin waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay ama ku guuleystay 7 musharrax oo iyagu u soo baxay qaarkood kuraasta waxa u tartamayay gabdho oo iyagu doonayay inay ka mid noqdaan xilmanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa xigi doona doorashooyinka kale ee golaha shacabka iyadoona laba maamul oo kaliya hadda ay ka harsan yihiin xilmanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana galmudug iyo sidoo kale dawlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana xilligan qaban qaabinaya sidii ay u qaban lahaayeen doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa saddex gudoomiye waxa uu ka qaaday xilalkii ay ka hayeen mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida Kaaraan, Xamarweyne iyo degmada Waabiri ee gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday gudoomiyaasha soo socda. Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii gudoomiyenimo waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Deeq Xasan Shiiqow oo hadda ah gudoomiye ku xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac waxaana kusimaha gudoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo gudoomiye cusub mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah gudoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii gudoomiyenimo laga qaaday gudoomiyaha degmada Hiliwa Cabdixakiin Cumar Cabdulle waxaana gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwa loo magacaabay mudane Mira Salaad Dhuxulow. Shirka todobaadlaha ah ee golaha amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed oo todobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa todobaadkan lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dawlad goboleedkaasi ku meel gaarka u ah ee Baydhabo. Waxaa gudoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawlad goboleedkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan golihiisa wasiirada waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida military oo booliiska asluubta saraakiil ka socotay qaybta AMISOM ee ku sugan koonfur galbeed Soomaaliya iyo ciidamada saraakiisha tababarada ee UK u jooga Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga dawlad goboleedkaasi waxaana uu faahfaahiyay waxyaabihii kale ee dheeraadka ah ee diirada lagu saaray kulankan. Inta badan may xoogga laga saarayna sidii loon fuli lahaay muddada doorashada ee dawlad goboleed koonfur galbeed doorashada oo golaha aqalka hoose iyo aqalka sare ku qabsamaysa sidii si amniga ku suur gali lahaayti iyo xoojinta amniga dawlad goboleed koonfur galbeed iyo la dagaalanka argagixisada nabadgelyada Al-Shabaab. May sidoo kale shirka warbixin la kulan siiyay taliyaha nabadgelyada dawlad goboleed koonfur galbeed oo usuun ku warami dad oo argagixisayaal oo dhaqdhaqaaqayaal oo la qabadi. Isla wararka koonfur galbeed aan ku gudi jirnay xaalado kala duwan ayaa laga soo sheegayaa degmada Waajid oo ka tirsan degmooyinka gobolka Bokool isla markaana ka mid ah maamulkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya.
maalmihii ugu dambeeyay shacabka halkaas ku dhaqan waxa ay sheegayeen in degmada xaalado kala duwan ay soo food saareen sida go'doonadii saarnaa oo iyaguna sii xoogaystay oo dhinaca dhulka gaadiidkii sida dhuumashaalka ah ku tagi jiray degmada oo ka go'ay raashin la'aan ay qaarkood sheegayaan qaar ka mid a shacabka oo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in bilooyinkii ugu dambeeyay xayiraadaha saaran degmada waajid ay aada u kordheen waxaana fariin ay u direen dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya uu hogaaminayo cabdicaziis xasan maxamed lafta gareen magaalada waajid awel wuxuuna qoteen kugu saarnaa laakiin maalmihii hadda u dambeeyey ama bishan hadda u dambeysay wuxuuna qoteenkeeda aada buu ahaa bilihii hadda u dambeeyey marka waxaan leenahay annaga wuxuuna qoteenkii baan ugu sii zaa'iday maanta magaalada waxay hadda ku xuntahay weligeedna ma soo marin inta ay xirnayd magaaladani ama waddooyinkeeda ay ka xirnaayeen waxay maanta ka adag tahay ma arkin annaga waayo halka haafoo burka maanta waxaa la gadaya 80 dollar dadka islama aboodaan dad masaakiina ku jira aan awoodin aan gadan karin dadku isku dan ma aha isku lacag ma aha dadkii masaakiintii ahaaba maanta magaalada waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada waajid ee gobolka bakool ay kuwaasi ahaayeen jubbaland haddii aan markaan eegno gobolka gedo gaar ahaana xarunta gobolkaasi ee garbahaare maamulkeeda waxa uu sheegay in amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi jubbaland gaar ahaana gobolka gedo magaaladiisa garbahaare ee xarun u ah gobolkaasi inay tahay mid la xaqiijiyey dhammaanna saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay wadaan dadaallo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada garbahaare ee xarunta gobolka gedo waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin qabashada doorashooyin ka dhaca gobolkaasi gedo waxaa si joogta u joogo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa kaloo jooga ciidanka booliska soomaaliyeed waxaa jooga oo kusoo biiray 2012 waxaa kusoo biiray ciidamada amison ee degan marka intaas oo ciidan waxay ka shaqeynayaan amniga waxaa kaloo hadda degan oo qaybta maaragtay nabadgudda ayadana waa degan tahay oo dhanka dee amniga iyada laftay ka qayb qaadanaysaa dhanka amniga waxaan aada iyo aada marka deegaankan loogu ammaani karaa inay tahay meesha reer jubbaland ama soomaaliya markii la yidhahdo meesha ugu muhiimsan ee amni ah waxaadna ka garanaysaa sanadkan intii aan ku gudi jirnay inta wafdi oo ama timid oo federaal ah galmudug madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug cali daahir ciid ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana halkaasi ku sugan waxaana uu kala hadlay sidii ay iyagu u xaqiijin lahaayeen in la qabto doorasho xor iyo xalaal oo ay ka qayb galaan gebi ahaanba saamiilyada siyaasadeed ee dalka waxaana uu sheegay cali daahir ciid oo weliba guddiga uu ku dhiirigeliyey in ay iyadu dadaallo wadaan oo weliba ee aada u fiican loona baahan yahay in halkooda ka sii ambaqaadaan inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo soomaaliyana ay mataqaana weji cusub oo barwaaqaa ku gasho ilaahay ha idiin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay waa ogahay marxaladii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen marxalad cusub baad gasheen haddii howlahan aada dambaysaan muddo 2 bil kadib meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan xaqiiqdii waa culays weyn dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen dabaqad kale aad gasheen etoobiya markan haddii aynu egnana saaxiibayaal xaaladeedu weliba ay ka casantahay iyadoona ismaamulka tigray ay weli ay wadaan dadaallo ku aadan sidii ay ciidamada federaalka ah ee weerarka ku qaaday ismaamulkaasi ay isaga difaaci lahaayeen sidoo kale ismaamulka amxaarada ayaa iyagana magaalooyin dhowr ah laga qabsaday oo ciidamada tigray ama TPLF ay ka qabsadeen maadaama garabka ay siinayaan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo abi axmed wararka ciyaaraha ugu dambeeyey maanta waxaa jiri doona kulan adag oo 2 kooxood markaasi kaaba ama subar kaabaha ay ciyaari doonaan waxaana soo geli doontaa haddii uu rabbi qadaro 4 saac oo buuraha haddii uu rabbi qadaro dhanka kale wararka suuqa kaliibsiga ciyaartooydana ciyaaryahankii Lionel Messi lagu magacaabayay waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa lasoo bandhigay isaga iyo sidoo kale qoyskiisa oo magaalada Paris si rasmi ah u tegay waxaana kulamada ugu horreeya la filayaa in Paris Saint Germain ay markaasi ciyaaryahankaasi ciyaarsiiso Neymar iyo sidoo kale Mbappe waxaa xilligan kusoo biiray xiddiga caan ah ee Lionel Messi lagu magacaabo waxaana kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain noqonaysa koox xoogan marka loo fiiriyo 3 weerar ee hadda ay haysato gudahana intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararka dunida anigoo guuxa soo saaray halkan ada kala socodsiinaya saaxiibayaal intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kiisa xigan xaladi kaga tegayna saaxiibayaal isma dhaafno